in ninkaasi reerka asiga uu ka soo jeedo ya inuu reerkiisa uu ka dhigo reerka dadka dhan ee kulli inta kale ka horeeyaano ayagana ay ba u arkaan inuu yahay reerkaasi hebel ba ka soo jeedo hebel ba ka dhashay ya inay noqoto ma arta in loo tartamo marka qabyaaladiina marka qolo waliba si ayadana ay u muuqato ama talo ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ahaan aqoonsi kuwa ayaga la midka qabaa'ilada oo kale ha kasoo dhex muuqdaano ayagana siday isku soo saaraan dhinac kasto ama qabyaaladaasi ha u adeejisto maamulka ayaga ama xukunka ayaga markaasi ayaga gacan siinayo ama dhaqaale ayaga ay yeesheen oo markaasi oo sidaasi ay noqoto ama maartay awood dagaaleed ee inta qabiil qabiil kale ka adkaaday oo asaga uu gumaystay oo asaga hoos keenay saldanadiisii ama qabiilkiisii ilaa asaga uu ka dhigo dad asaga ay sheegtaan oo maartay oo dadkaasi inuu ka mid yahaybu ee asaga laga dhigo nin maartay وتابعي تابعينا كو قبيل كاس بروفيسوري marka maxaa la is dhigi kara way sababeen faafitaanka in cudurkan qabyaalada Soomaalida sida aad ka ugu dhaxfaaf yani wax kasta ma ogtahay dhirigelin haday helaan waxay ku fidayaan si fudud adduunka maanta luqadda ingiliiska waxa la yiraahdaa isticmaalkiiba u kaalmay adduunka oo meelo far badan ay haysteen oo darteed ayaa waxay u suurtagelisay xataa dhaqamadooda dalalkii Afrika iyo qaar wadamo badan ay gumaysteen xataa saqaafadoodii dhaqankoodii afkoodii ayaa lala tagay oo wadamadan hadda maanta oo dhammaan afka ingiriiska ku hadla ee barwaaqo sooranka iyo oo la leeyahay waxay ahaayeen kuwa aad u saameeyay Faransiiska sidoo kale oo ayagana maanta luqadda Faransiiska ay ku hadlayaan oo Frankfurt ah ayagana sidaas oo kale marka qolo weliba qoladii ay dominate garayso oo ayada ay qabsato waxay saameyn ku yeelanaysay waxa iyada ay markaasi ama afkeeda ama dhaqankeeda oo u kaalmeynayay ama xukun ha ku qabsato ama awood kale ha ku qabsato marka waxa waaye waxay noqotay qabyaalada waxa u kaalmeeyay ah xoogga ee maartay ee siiyay de noloshii ayaa waxay saameyn ku yeelatay iyo taladii ama wax isu noqoshadii haddii qofka markaasi isaga hadduu boqor yahay haduu suldaan yahay haduu maxaa la dhihi jiray amiir yahay haduu wax u yahay